bsmillaahi raxmaan raxiim waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid jimco wanaagsan meel kasto aad joogtid ciid wanaagsan ha hilmaamin inaad akhriso suuratulkahfi maadaamaay taha maalin jimco ah xusuusanana sidoo kale adkaarta iyo sidoo kale xuska nabigeenna maxamed nabadgelya naxriis korkiisa ahaate iiraan afartan iyo sideeda saacee soo socota haddii ay weerar qaadi weydo maxaa dhacaya waa maxay sababta hadda dowlada iraan dagaalka adag loogu jiidayo mayuraaniyamta ay keedsatay ayaa la doonayaa in laga burburiyo ma waxaa la joogaa xilligii la burburin lahaa dowladda iiraan iyo hoggaanka sare ee aayatullaahi calii khomeyni israa'iil heegan buuxa ayay gashay waxay diyaar u tahay weerar kasta oo kaga yimaado waqooyiga iyo koonfurta israa'iil waa maxay goobaha ay ka baqanayso duqayntii oo loo raray bartamaha magaalada khaza maanta maxaa ka dhacay agagaarka cisbitaalka rentizi halkaas oo horay israa'iil in ka badan afar boqol oo ruux ay hal maalin ku dishay wararkii ugu dambeeyey ee arimaha gobolka bariga dhexe cabsida xooggan ee jirta iyo isbahaysiga ruushka iiraan kuuriyada waqooyi iyo shiinaha oo cabsi weyn mar kale abuuraya dhowlatusyada militeria ee maraykanka jabaan iyo kuuriyada koonfureed ee maanta ay sameeyeen loogana jawaabayo hadalkii kasoo yiray hogaamiyaha kuuriyada waqooyi iyo arimo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa insha allah soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna aada baad u mahadsan tahay mar vertilit center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmala'aanta insha alla waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsaned mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan ku hormaraynaa dalka iiraan muddo lix bilood ah oo wadamada bariga dhexe cabsi weyn ay ku haysay israa'il oo sidii ay doonto ay u duqaynaysay dalalka lubnaan falastiin syriya iyo meelo ka mid ah iiraan ma jirin cabsi weyn oo maraykanka iyo wadamada kale ay abuurayeen iyaga oo dhahaya israaiil ayaa qalqal ku ah amniga guud ahaan ee caalamka laakiin markii iiraan laga duqeeye dhismihii ay kulahayd ama qunsuliyadii ay ku lahayd magaalada dimashik dunidii oo idil ayaa isla qaylisay oo waxay taagan yihiin iiraan ayaa weerar soo qaadi rabta israaiil ayaa la burburinayaa waan garab taagannahay saraakiil ciidan ayaa loo diray gudaha israaiil wasiirkii arimaha dibadda dadaal badan ayuu bixiyey ودما دي عربتو اي دل ايال الله هدلي وحلي رفض ايران نقباريا يعني جواب بحينين مرنكا غير كي واحد مو دائن اي ارمها حتا اي او يعني قف كان وان لغا واله يهو كلماركي ان مغلي جرني صوبتو وحي تاهي ايران وحل دون اي ان دقال كان لغو سو جيدو نتان ياهو قرشاها سي مره رأيو دجي اي مرايكن كان وو لكن وحو دون اي ايران إنسي سي ترتيب ترتيب اللو ان باب بي ايو oo loo dabargooyo lagana hortago qorshaha ay doonayaan ina ku samaystanbarnamjodahubkaklrrwjwnsrtr oma doonaya si toosa in dagaalka loo galo iran hadda waxaa lagu waramaya marka inay diyaarisay wax kasta oo ay kaga jawaabi karayso duqaymihii israiil ay kaga dileen saraakiil ama mas-uuliyiin muhiim ah tuaaean waxaa soo baxaya inay dowlada iran diyaarisay qaybaha kala duwan ee ciidankii kusugnaa gudaha dalka ciraaq ee iyaga taageerada u ahaa ama iyaga ay taageerada siinayeen kuwaas oo la sheegay inay hadda diyaar u yihiin in ay ku xoomaan oo ay si toosa e u bartilmaamaydsadaan danaha maraykanka ee gobolka si gaar ahaaneed salhigyada maraykanka uu ku leeyahay syriya iyo ciraaq haddii maraykanku uu isku dayo inuu ka soo gudbo buundooyinka uu ku difaacayo israaiil ciidamada maleeshiyaadka ah ee la diyaariyo waxaa lagu waramayaa

aamusnaanta dowlada iiraan marka ay aamusneed maalmihii lasoo dhaafay iyo todobaadyadii hore oo hanjabaado adag ay jeedisay waxay keentay cabsi weyn cabsidaas oo gashay dadka shacabka ee sraailiyiinta kuwaaso wadnaha farta ku haya bilaabayna inay wax walbaa diyaarsadaan oo lacagahoodi xita iyag aaobaidoo kale maraykna codsigaymagalaal

sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan ilaa xalay ilaa maanta cabsi weyn inay ka jirtay deegaanada dhaca dhinaca xuduuda israiil marka haddii iiraan aartaniyoedsaacay soo socota weerar qaadi weyda waxay ka dhigantaha weli jawaabteeda dib ayay u dhigatay oo aamusnaan ayay galaysaa wargeeska wall street journal lagu magacaabo oo soo xiganaya saraakiil katirsan dowlada maraykanka iyo dhinaca sirdoonka ayaa macluumaadkan bannaanka keenay waxaana uu yihi maamulka yahuudda wuxuu isku diyaarinayaa

la dejiyo qorshe kasta oo lagu weerari karaya israa'il si looga jawaabo wixii ka dhacay qunsuliyadii ay ku lahaayeen magaalada dimashik halkaas oo saraakiil muhiim u ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan lagu dilay waxyaabaha kale cajiibka ah ee la warinaya waxaa kamid ah sida wakaalada wararka royters ay leedahay iiraan waxay maraykanka u sheegtay jawaabta ay ka bixin doonaan israa'iil iyo daandaansigeeda inay noqon doonto mid anshax aha

iyadoo wargeeska uu sheegay in uu burburay heshiiskii iiraan ka mamnuucayay dhamaystirka barnaamijka nucleer wakhtigana ae dowlada iiran ay joogto xili awood ay u leedahay si dhaqso ah inay isku diyaariso bambaanooyinkeeda nucleer lagu soo saaro walaaxasi cusub wuxuu keenaya marka iiraan in dagaal lagu jiido si barnaamijkaas dib looga dhigo oo uranium aysan samaysan oo barnaamijka nucleer aysan ku tallaabsan

waa halkaas halka loo socdo iraan iyadana way ka dharagsantaha waxwalba o way istibalin wakagaahigaee dowlada marakankamaataisagoadla wayii isral markii ay weyraraysay qunsuliyadii ay kulahayd iran magaalada dmsik anagangulama soo wargelino waxba kalama aanan socon laakiin diyaarada loo adeegsaday iyo gantaalka halkaas lagu tuurayba waxaa farsameeyy dalka markn dhiac kale hadii aan soo koobo dowladaha mareykanka jabaan iyo kuuriad koonfudmaanacana kra waxaaaarintan looga jawaabayy dowlada kuuriada wqooyi si gaar ahaneed hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jon-unoo maalmih gu dabeysicad usheegay in xarad weyn ka jirtghawedan waxay ka tirsan tahay golaha kongreska ee dalka markanka waa wakiil lagu magacaabo nan dad kusugan dalka maraykanka ayaa weydiiya suaal ah yani maxaad utaageereysaan in isral ay sida ubaabiiso dadka shacabka e, da a iyo caruurta kunool magaalada haza iyadna waku jawaaaway ku jawaabtayhadii aad taageersa aza waataageraaraixi iaiyaaamisantaay wa magaceeda layianancy rathmes waa siyaasi american ah waxa ay kongareska maraykanka ku madashaa gobolka south carolina layiraado tan iyo sanadk labakun k aaaakin akasocd wxaytahay ua la weydiiy oo muhiim ahad o waxaloo raaciy ma waxa argagixiso a caruurta lugaha ka go-aya gamaa ka maandiba la kulmay ma argagixis isralna melnmnaa sawirkan so miyuusan ahayn gumaad is ay israa'il ka geysatay guud ahaan magaalada khaza waa dhinaca koonfureed ee magaalada khaza waa khayoni sawirkan sidan ayay u baabi'iyeen diyaaradihii dagaalka marka sawirkan aada eegto meel bahalogalayn ah ayaa kuu soo sawirmaya oo magaalo dhanoo la baabi'iyey loona adeegsaday wax ka badan hubkii neucleerka ee horoshima iyo also... nejazaki oo jabaanah lagu garaacay dhinaca kale diyaaradaha dagaalka israaeil waxay u muuqanayaan in wixii ay ka geysanayeen dhinaca qanyonis ay u rareen bartamaha magaalada khaza marka sida aan leeyahay waxay xalay duqeeyeen agagaarka cisbitaalka babtisti cisbitaalkan wuxuu ku yaallaa waqooyiga magaalada khaza sidoo kale xalay waxay leerka casay u daareen bartamaha magaalada oo gantaallo badan ayaa lagu garaacay bartamaha magaalada labadan goobood waa meelihii ay dadweynaha sida tartiib tartiibka ugu soo laabanayeen maadaama dagaalka xoogiisa uu aaday dhinaca iyo qanyoonis oo koonfurta magaalada khazaa sidoo kale weerar jilbaha lasu aastay ayaa ka dhacay agagaarka xerada nusayraad halkaas oo ciidamada israaiilna ay ku sugan yihiin dad badan oo shacabna agagaarka xerada ay degan yihiin xogagiska cabinta ee falastiiniyintanaay ku xoogan yihiin dagaalkaas muddo badan ayuu socday diyaaradaha dagaalka israeil ayaa kadib la kiciyey waxaanaay duqeeyeen bartamaha iyo waqooyiga magaalada ghaza cisbitaalkan iyo hareerhiisa ayey markale duqeeyeen adi aad xasuusataaa oktoobarcisbitaalkan lagu magacaaba al ahli ama baptisti wuxuu ahaa cisbitaalkii ay diyaaradaha dagaalka israal ay duqeeyeenajidhawame

maanta markii iyadoo sidaa ay tahay maxkamad ku taala dalka malesia waxaa kasoo muuqday muadin rali a oo lagu e i l aqehaa idon msad ninkan oreayaa maclumadkisdla wadagawa nnk laga qabana grondyaradeeda qallambr oo dalka malia a waxaa laqabtay isagoo sitanlix nooc oo qorya aba boqol oo rasaasa iyo baaboor faransisa o walibabeeabamarbgsii waay

xaaladu aad bay u cakiran tahay markaad egto bariga dhexe xoogageska cabinta ee falastiiniyiinta sicad aya usheegeen inaana marnabo diyaar ahayn inay wadahadalay la galaan israaliyiinta ilaa ugu dabeyn lasoo gabagabeeyo xasuuqa lagu haya dadka shacabka ee falatninta damaaaya sicad uheegay in cdamada israil ay bilaabeenmaaadaa wax walbaa la doonayay in lagu heshiiyo maxaabistala isdhaafsado aalinainlagu dugoeaaoohorjeesta rawaara ral benyamin netanyahu macluumaadkan waxaa laga soo xigtay xubno ka tirsan wafdigii isral matalay oo ka qaybgalaywadaadaladi ka dhacay dalalka masar iyo sidoo kale qadar wfdiga ayaaheega marain wa waba lasoo diyaariy akn netanyah ra hor aganheiadaqaar qalina lagu dugo waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doona insha allah aad baad umahadsantaa mar kale jimco wanaagsan ciid wanaagsan guud ahaan falanqeyntii qaybtan waa nagaintaa mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo